filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa dhulka Isbaarta ee weyn. Carruurta ku noolaanaysana waxaa lagu doortaa sifooyin qaas ah, lacala haddii cunuga uu ku dhashto midab cagaaran sida shiriig oo kale, intay qabtaan ayay waxay ku tuuriyaan qabriga si uu u dhinto. Haddii cunuga uu yahay shinees uusan lahayn cid, waxaa korsanaysa Angelina ininkeeda, yacni ayaku waxay jecel yihiin inay korsadaan carruur kasto. Haddii cunuga uu ku dhashto gar iyo sixbag iyo cod waaweyn, waa cunugii ay rabeen oo lahaa sifaadkii ay rabeen. Kan oo kale oo lagu kori karaa dhulka Isbaarta sida cunugii la dhaho Unitas, asagoo yar ayuu ka baranayaa qaabka loo dagaalo mid ka mid ah cajuusooyinka ugu awoodda badan. Asagana waxa uu awoodayaa inuu si dhaqsi leh ku tuso awooddiisa, inkastoo asaga uu ahaa mid yar. Markii uu weynaadana waxaa la baraa qaabka ugu adkaysan lahaa ciqaab kasto, si uusan u sheegin sirta uu u qariyo, si walbo loo ciqaabo, xataa haddii uu caafimaadku cun cuntada eyga. Kadibna waxaa lagu tuurayaa burobaraf ah, mana la siinayo cunto iyo biyo. Xataa haddii uu arko sandwich bila mayonnaise ah, wuu ku qasban yahay inuu cuno, maxaa yeele waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof adadag. Ugu dambeyntiina waxaa iska hor imaanayaan bahalkii ay dadka dhan ka baqayeen oo la weysnaana qof disho, waana shimbirta ku nool buuraha. Unitas markii koowaad uu arkay, waxa uu bilaabayaa inuu gadaal gadaal u socdo oo ka cararo. Waxa uu ka gelayaa laba dhagax dhexdooda, ayadana waa ay kasoo dabagelaysaa, asagana waxa uu qaadanayaa waran uu ka taagayaa. Sidaas ayuuna ugu guulaystay dilka bahalkaas. Waxa uuna ku laabanayaa magaaladiisa, maadaama uu dilay bahalka waxa uu noqonayaa boqor, maxaa yeele asaga waa qofkii koowaad ee dilay shimbirta. Raggii kale ee magaalada ku noolayna way awoodi waayeen, inkastoo aysan magaaladan ku nooleyn barag. Naag la dhaho Marga ayuu la kulmayaa, isla markii ayuu jeclaanaya waa uu guursanayaa. Waxay u dhalaysaa wiil, waxa uuna bilaabayaa inuu u tababaro sidii asaga loo soo tababaray. Wiilkiisa waa uu garaacayaa, waxa uuna jebinayaa lafihiisa calshaan wax leela barooya. Noloshoodana waxay iska ahayd mid basiid ah oo caadi ah, ilaa markii dambe uu imaada nin uu ka dalbadan inuu magaalada Isboorti ay ku wareejiyaan boqorka Furus, oo aysan ahayn waa nila soo weeraraa dhammaantiina waa nila baabi'inaa. Unitas waxa uu ku dhahay, Isboorti waxay ahaan doontaa mid xor ah, mana u baahna qof diktaatuur ah. Ninkana waxa uu ku dhahay, aniga hadalkaaga waa ogolaaday, boqorkayga Furusna waxa uu sheegi doonaa inuu ka fogaado magaalada Isboorti, mana sahlano inuu dagaal la galo qof adiga camal ah oo waalan. Unitasna waxa uu ka xanaaqay ereyga waalida uu ku tilmaamay ninka iyo ilaaladiisa oo dhanna waxa uu ku tuuray godka dhimashada si ay u dhintaan. Qof kasta asaga ag joogtayna waxa uu bilaabay inuu ku tuuro godka, yacni waxa uu jecel yahay inuu iskaga tuuro godka. Xataa asxaabtiisa waxa ay la tahay caadi inuu dilo. Markii uu ka taqalusay uu dilay dadkii ag joogay asaga oo dhan, waxa uu u tegay dadka faalka fiiriya oo beenlooshinka ah. Waxay ka qaateen laalush si ay ugu sheegaan wax dhici rabo mustaqbalka. Unitasna waxa uu siiyey kareemo ay ka marsadaan iftiinka qoraxda, sababtoo ah jirkoodu waa u gubtay sida ay qoraxdu u fadhiyeen. Waxa uu ka dalbanayaa inay u sheegaan ra'yigooda dagaalka uu ku qaadi rabo Furus intaysan ku soo qaadin ayaga dagaal. Wuxuu kii ku fiirinay faalka, waxaan ogaanay adiga iyo 300 ee ciidan inaad ku dhimi doontiin dagaalka, midda kale 300 ee ciidan aad sheegaysid ma heli doontid, maxaa yeele magaaladaada ma joogaan rag. Unitasna waa uu yaaban yahay, ma yaqaan wax uu sameeyo. Naagtiisa ayuu u tegayaa si uu ra'yi ugu qaato. Waxa uuna ku dhahayaa, waxaa rabaa inaan alaaliyo magaaladayda. Ayadana waxay ku dhahaysaa, wax uun samee ee ka hortag boqorkaas. Unitasna waa uu soo baxayaa, waxa uu isku diyaariyey dagaal. Wuxuu la kulmayaa kabtankiisa, waana saaxiibkiisa iyo gacantiisa midig. Wuxuu arkayaa inay ciidamadiisa ka kooban yihiin 10 qof oo keliya, maxaa yeele Unitas ciidamadii uu rabay sifaadkooda ma ahan kuwo la heli karo. Midda kale magaaladiisa waxaa ku nool dad yar oo keliya, xataa ma dhamma 300 oo qof. Haddana Unitas waa uu ku qasbayaa inuu ciidamadiisa yar la dhaqaaqo. Wuxuu arkayaa Sanio oo ah kabtanka wiilkiisa, wuxuu ka dalbanayaa inuu dagaalka u raaco inkastoo asaga uusan lahayn sifaadkii la rabay. Waxa uu ku dhahayaa, haddii uu qof dhaawacmo anaa beddelkiisa galaa, maadaama tiradiina ay yar tahay. Kadibna Unitas waxa uu sugotinayaa xaaskiisa, cunugiisana feer ayuu ku macsalaameynaa. Xaaskiisana waxa uu ku dhahayaa, waa soo laaban doonaa. Ayadana waxa ay siinaysaa silsiladeeda. Odayaashii magaalada ayaa u imaanaya Unitas, waxa ayna rabaan inay ku qanciyaan inuusan aadin dagaalka, maxaa yeele qolada faalka waxa ay sheegeen inaad guuldaraysan doontid oo lagu soo jebin doono. Unitasna waxa uu ku adkaystay inuu baxo, maxaa yeele waxa uu ogyahay haddii uu meeshiisa sii joogo inuu boqorka Furus ugu imaan doono meeshiisa uu ku dili doonane. Mid jaajuus ah ayaa ku jira ayka, wuxuuna u sheegay boqorka Furus inay ciidamada joogaan dhinaca koonfur. Taleefankiisa ayuuna ka diray, malaha directorka filmkan ayaa ogolaaday in taleefan lagu dhex isticmaalo filmka. Caadi waaye ka socdhib malahan. Kadibna ciidamada Unitas waxay aadayaan dhinaca koonfur si ay ugu weeraraan boqorka Furus. Wuxuu wataa ciidamo gaaraya 12, meeshii la rabay inuu wato 300 oo ciidan. Gacmaha ayayna ishaystaan, maxaa yeele meesha waxaa ka jira qabow. Markii ay gaareen meeshii u socdeen, waxaa jiray xayawaan la yaab leh oo kor kala socda ayka, waxayna ahayd khatartii koowaad ee ayka wajahayaan. Ayka dhanna waxa ay bilaabeen inay nastaan oo xoogaa yar ay fadhiistaan. Waxa ayna soo baxsadeen biyo casiir ah iyo biisooyin tiro badan, malaha carshi ayay ka keeneen. Waxa ay bilaabeen inay cunaan. Unitasna waxa uu hubiyey inay meeshan tahay meel aamin ah, ciidamada Furusna ay soo geli karin, albaabka gadaalana uu yahay aamin. Ilaa markii dambe ay ka arkeen qof isku qarinaya gaashaankiisa gadaashiisa, wuxuuna u sheegay Unitas inuu jiro albaab u dhow ayka oo aamin ahayn, ayna u ogolaadaan inuu asaga amni ka dhigo haddii kale Furus hadii albaabkaas ka soo galaan. Ayka dhan waa ay baabi'inayaan. Wuxuuna ku dhahaa, haddii aad rabtiin inaad ogaataan albaabkaas, marka koowaad aniga aa ku biiray ciidamadiina. Waxay arkayaan qofka la hadlaya inay tahay Barry Seton oo ah gabar fashionista ah oo caan ah, laakiin kastoo way daalneyd ayada. Unitasna wuu diiday inay ku soo biirtay ciidamadiisa, maxaa yeele ayada hadda dhow ayay ka soo baxday xabsiga, mana rabi inay ku ciyaarto sumcadda ciidankiisa. Wadadooda ayay ka wareejinayaan, waxa ayna rabeen meeshaas inay ka dhigtaan saldhig. Waxa uu la kulmayaa qayb ka mid ah ciidamada Furus, asagana waxa uu la dagaalamayaa qaabka ay rabaan ayaka. Kooda hore dagaalka waxa uu ku bilaabanayaa ciyaarta qoobka ciyaarka. Qofkii ciyaartan guuldareystana waxaa laga tuurayaa buurta qarkeeda. Labada dhinac markii ay soo bandhigeen ciyaarahooda, meesha waxay
isku bedeshay goota talent markaa waxa jawaab laga sugayaa gudiga meesha joogo waxay dhahayaan kooxda United ay ku guuleysatay ciyaarta dhamaan ciidamadii furus oo laga raay waxa laga tuuraya buurta sidaas ayuu ugu guuleystay United dagaalkii ugu horeeyay oo la galay furus laakiin waxay arkayaan inuu u imaado boqorka furus naftirkiisa calshan soo ugu dalbada ayay ka in is diibaan wuxuu ku dhahayaa waxa wadaa hadiyad ka socota bangiga mana diidi doontaan waxa uu ku dhahayaa United waxa ku siinaya boorso ay ka buuxaan lacag iyo laba tikid oo dalxiis ah waana inay ugu soo wareejisaa isbaarta aniga kadibna ay la shaqaysid ciidamadii soo dhana waa ay ku farxeen wixii loo soo bandhigay halka United uu diiday hadiyadda loo soo bandhigay waxa uu ku dhahay laba tikid ay sheegaysaa saddex tikid xataa marabo boqorka furusna waxa uu ka xanaaqayaa diiditaanka uu ka diiday wuxuuna keenayaa ciidamadiisa midka ugu awoodda badan waxa uu bilaabayaa inuu la dagaalamo dagaalka raabka ayuu bilaabayaa United iyo ciidankiisa ayaana ka guuleysanaya ayaka boqorkana waxa uu dareemayaa inuu waayay awooddiisa oo dhan wuxuu aadayaa bareeg waxa uu bilaabayaa inuu nasto ciidamadii kalena meeshooda ayay iska baashaalayeen waxayna cabayeen cabitaano kulul sababtoo ah qabowga jira awgeed waxayna aaminsanaayeen inuu boqorka dhabar jibineen oo gadaashood ka imaaneen maadaama uusan aqoonin albaabka sirta ah saniyuna waxa uu ku dhahayaa boqorka waa ugu sheekeeyay qisada 13 nin ee rabtay inay badbaadiso magaalada inay guul daraysteen oo ay khasaareen laakiin askariga indhiis waa ay marnaayeen waxna uma jeedin laakiin waxa uu ku qasbay inuu aado isbaarta oo u sheegay qisadooda intii yareed uu sii socdayna waxa uu dhulka ku dhuftay dad badan ugu dambeyntiina asaga naftirkiisa ayaa derbiga galay kadibna waa uu suuxay boqorka ciidamadiisa ayaa meesha imaadeen waxa ayna ahaayeen diyaar boqorkana waxa uu soo muuqday markii ugu dambeysay waxa uuna ka dalbaday United inuu fadhiisto uu diidayaa boqorkana waxa uu ku dhahayaa kabtaada way furantaa bal xiro boqorkana waxa uu ku dhahayaa laba jeer waa karaay maadaama uu sameeyey waxa amray dagaalkana meeshaas ayuu ku dhamaaday laakiin United waxa uu rabaa inuu galo dagaal boqorkana waxa uu ku dhahayaa ciidamadiisa waxa ay ka kooban yihiin malaayiin waxa uuna u soo saarayaa shaashada buluugga ah wuxuu ku dhahayaa hadertan ayaa ku tusayaa ciidamadiisa waxa uuna tusayaa hal qof oo isku bedelay boqolaal saacadaasna United iyo ciidamadiisa waxa ay bilaabayaan inay ka cabsadaan ciidamada boqorka waxa ay soo qaadayaan dagaalka waxa ayna wataan shaashadii buluugga ahayd dagaalka ayaana sidaas ku bilaabanayo Unitedna waxa uu isku dayayaa inuu badbaadiyo ciidamadiisa intuu awooday wuxuu bilaabayaa inuu kula ciidamadii ka soo horjeeday wax kasta oo gacantiisa ku qabto boqorkana waa uu gariiray sababtoo ah ciidamadiisa waa la jibin rabaa kadibna boqorka waxa uu keensanaya ninkii ugu awoodda badnaa uu heystay wuxuu weerarayaa Sanyu oo ah kabtanka wiilkiisa hal feer oo madaxa kaga dhuftay darteed waxaa haadaya madaxiisa kabtanka ayaa si ordaasi uu u dilay Rocky maadaama uu dilay wiilkiisa ugu dambeyntiina waxa uu awoodayaa inuu dilay ninka waa uuna ka taqalusayaa boqorkana kabtanka ayuu ku soo tuurayaa waran waa uuna ka dhex bixinayaa kabtankana khalaas dhulka ayuu ku dhacayaa United ayaa u imaanaya waxa uuna isku dayayaa inuu badbaadiyo laakiin kan waa u dhamaatay khalaas hortiisa ayuu ku dhimanayaa weliba asagoo fiirinayo kadibna United waxa uu ordayaa xagga boqorka si uu ugu aaro saaxiibkiisa laakiin boqorka waxa uu isticmaalayaa hubkii ugu dambeeyay uu heystay waana gaarigiisa uu isku bedelay robot wuxuuna u diyaar garoobay inuu ayaka dhan baabi'iyo oo burburiyo laakiin waxa uu awoodi weyahaa inuu socdo waxa uuna ku soo kordhacaya ayaka dhan dhammaantoodna waa ay dhimanayaan asaga xataa wuu raacayaa sidaas ayuuna United ku guuleystay waa uuna xaqiijiyay hadafkiisa magaalada Spartan waa uu ka alaaliyay boqorka waxa uuna u huray magaaladiisa naftiisa si xaaskiisa iyo dadka magaaladiisa ay ugu noolaadaan nabad xaaskiisa waxa ay sugeysay inuu asaga usoo laabto kii indhaha la'ay ayaa u imaanaya markii uu ogaaday inay ayada tahay waxa uu siinayaa katiinadii ay siisay ninkeeda sidaas ayayna ku ogaanaysaa inuu ninkeeda dagaalka ku dhintay asagoo badbaadinaya magaalada Sparta ayadana waxa ay noqonaysaa boqoradda gadaashiisa maadaama uu ninkeeda dhintay asagoo difaacaya dhulka ciidamadiisana ay ka koobnaayeen 13 nin uu ka mid ahaayna mid indhool ah waana kan keliya ee badbaaday waxa uuna noqonayaa hogaamiyaha ciidamada maadaama asaga uu yahay kan keliya ee nool waddankeena maanta waxaa ka jira abaaro dad ayaa biyo la'aan iyo baahi heeso saas ay tahayna ramadaan ayaa soo dhow marka intaa la gaarin $10,000 inaa u aruurina ayaa jeclaysanay idinkana sadaqada hayreysaniina waxaa awoodiin ku soo dira nambarkan filimkan waxaa ii qoray kabtan maajid waxaan codeeyay anigoo cabdulxaliim cali waxaana adhiid gareeyay isla kabtan maajid fadlan walaysa amran marka koowaad muuqaalkan like saar youtube-ka kabtan maajidna subscribe saar si ay ku soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aa soo dhigeeno filimkana magaciisa waxaa lahaa meet the spartans anigana cabdulxaliim cali waa inuu muuqaalkan iyo muuqaal ka xigo maca salaama